qaar kamid ah haweenka ku nool magaalada Muqdisho kana soo jeeda gobolka Gedo ayaa cambaareeyay duqeynta diyaaradaha dawladda Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo iyagoo sheegay in ay tahay waxaan la aqbali karin duqeymaha soo laablaabtay ee dawladda Kenya ka geysanayso gobolka Gedo. Qaar kamid ah haweenkii kulanka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay kulanka iyagoo sheegay in shacabka gobolka Gedo ay u baahan yihiin garab istaag. Waxaa isugu nimid galabta tacsi iyo baroor diiq. Aan rabno inaan la qaybsanno dadka Soomaaliyeed ee Kenya ay duqeynayso gobolka Gedo. Muddo badan ayay Kenya duqeynaysaa gobolka Gedo. Dhalinyarada Soomaaliyeed cid walba oo kamid ah dadka Soomaaliyeed culimaha noqoto, waxaan rabaa inaan weydiiyo, Gedo miyaysan kamid ahayn Soomaaliya? Gedo miyaysan kamid ahayn Soomaaliya? Dadka waxa suuqa haya Gedo miyaysan ahayn Soomaali? Miyaysan ahayn Soomaali? Haddii Gedo laga soo jeesto oo Kenya ay Gedo qaadato oo rabta dhul balaarsi rabta, hadday Gedo inta dadkeeda xasuuqdo dalka qaadato, waa gobolkee gobolka badbaaday. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay maxaan ku dhahay janna firdows ha ugu deeqa inta dhaawacana Allah caafiyo. Ilaahay idankii intaas maxaan ku dhahay waa tacsidii. Waxaan rabaa galabta inaan halkan kala hadlo shacabka geesiyaasha ah, soo majeestayaasha ah, ehelu sharafka ay reer Gedo. Yaan rabaa halkan inaan uga diro fariin ee igula aadanaata inaan dhaho oo madaxay ka guuxaysay fariintaasoo ah Soomaali waxay dhahdaa walaalka ood ii hiili tiri hoog allaabaday reer Gedo. Haddaa Soomaali maxaan ku dhahaye hiil baan ka rabnaa ood ka rabtaane Soomaali waxaan leeyahay shacabka reer Gedo il gooni a ku eega siday gabdhihii hore walaalahay ahaaba u sheegeen. Innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan ku fadhinaa gabdho Soomaaliyeed oo ka qiirooday arinta xamaasada leh ama murugada badan ee ka dhacday gobolka Gedo. Gabdhuhuna waxay guryahoodii uga soo baxeen, arintaas ay la qaybsanahayaan dadkooda walaalaha ah ee maxaa ku dhahaa ku dhibaatoobay gobolkaas ama lagu laayay. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah u naxariisto. Inta dhaawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, caafimaad sareecana Allah ha siiyo. Saddexdii bishan ayay ahayd markii diyaaradaha Kenya ay duqeyn culus ka geysteen gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Eelcadde iyo tuulooyin hoostaga degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca dad shacaba. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho keentay qaar ka mid ah dadkii ay dhaawacyadu ka soo gaareen si loogu fidiyo daryeel caafimaad. Farxad Salaad, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.